faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaallo u dhexeeyay ciidamada hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka galmudug oo ku sugan qaybo ka mid ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud dagaal kooban oo ka dhacay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegeen gabi ahaanba magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo in muddo ay gacanta ku hayeen ciidamada hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca. Gudoomiye ku xigeenka amniga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada ayaa baaq u diray dhammaan ciidamada Ahlusunna ee ku harsan gudaha degmada, kuwaasi oo ah inay isa soo dhiibaan halka dadka kale ee shacabka ee isla degmada ku suganna uu ugu baaqay inay guryahooda ku sugnaadaan inta ay ka xaqiijinayaan amniga guud ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladdu waxay gacanta ku hayaan dhammaan degmada Gurceel. Waxaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan maxaabiis fara badan oo ahay dadkii ka dagaalamayay qaybo ka mid ah degmada Gurceel, isla markaasna carqaladeynaya nabadii ka jirtay degmada. Waxaa loola dhaqmay si wanaagsan, ciidamaduna waxay u taxaabeen xabsiyada. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka reer Gurceel ee ku sugan magaalada dhexdeeda. Magaalada waxaa ka socda howlgal emergency ah, howlgalkaas oo ciidamada dowladdu ay ku raajoogaan amaba ay ku baxsanayaan qolooyinka nabaddu ay dhibtay. Waxaan u sheegaynaa marka dadka reer Gurceel inay guryahooda ku nagaadaan, dadka shacabka ah ee magaalada dhex jooga guryahooda inay ku ekaadaan, aysan soo bixin howlgalkaasi inta uu socdo, si loo kala saaro dadka nabadiidka ah iyo dadka shacabka ah oo magaalada dhexdeeda jooga. Maalintii aan soo dhaafnay iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud isku hayay labada dhinac ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo muddo toddobaadyo ah maamulaysay Gurceel. Cumar Guxurbaynta, City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.